السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وعشر كيلوات وأنكو برنيني نيوبلازم أما قابك أو بروينك أما كانسرك أي كوبلوضان أما أي كوسم إسمان سومرك أنكو جينيسيس وحواي بروسيسك أو كانسرك أو كوسم إسمو وحالا كانسرك كينا ميلها إساميان قابك أو كانسرك أو أوبط سومرك كانسرك waa cudur uu aasaas u yahay genetic change oo somatic cells ka ah macnaha isbeddel oo ku dhacay DNA-ga DNA-gaasoo noqon kara marka wax loo yaqaano point mutation for example hal nucleotide in lagu beddelo nucleotide oo kale san ognahay DNA-gu wuxuu ka kooban yahay adenine guanine cytosine thymine so marka mid ka mid ah haddii oo nucleotide-kaas lagu beddelo la beddelo in chromosomes oo translocation ay sameeyaan oo mid gobolkiisa gobol kale u dul fuulo in oo kobi badan laga sameeyo hal gene ama expression oo gene u tirabato ama in oo gobol ka mid ah DNA-ga oo la tirtiro ama mid ka mid ah nucleotide-ka u tirtirmo waxaasoo dhan waxa waaye maxna isbeddel oo ku dhacay DNA-ga DNA-ga waa muhiim in oo sharaftiisa oo aad iyo aad intact la ilaaliyo oosan wax oo defect ya soo gaarin sababtoo ah waxaa ku dul sugan jiiniyaasha oo dhan jirka wuxuu ka kooban yahay ku dhawaad intaasoo macnaha 22,000 jiin oo kale waxaa muhiim ah marka in jiin aan loogu talagalin in transcription lagu sameeyo san transcription ku sameynin in jiin loogu talagal inuu aamusnaado in uusan activation ku sameynin marka wax walba oo beddela qaabka u shaqeeyo DNA-ga wuxuu keeni karaa cancer so marka kansarku waxa waaye miisaan oo u miisaaban yihiin labadan shay waxa loo yaqaano proto oncogenes iyo gatekeepers proto gatekeepers aan dhihina the tumor suppressor genes proto oncogenes waxa waaye gene oo ku sugan DNA-ga oo shaqadiisa uu yahay markii selka uu rabo inuu division uu sameeyo macnaha uu bato unkada marka ay rabaan inay bataan oo cell division ay sameeyaan ayaa waxa isticmaalaan qaar ka mid ah gene code oo ka saaxiibda kala qaybsimid ama badashada oo unugyada waxaa kaloo ay leeyihiin kuwa kontrola badashada oo unugyada macnaha jiinkaas oo u active ku sameynayo soo marka miisaan oo ka dhexeeya waaye in oo tightly regulated waaye wax aad iyo aad loo kontrolay in oo uusan iska active garoobin oo iska badan kasoo qaad haddii uu qaldamo proto oncogenes oo kuwii selka badashadiisa oo mas-uulka ahaa jiniyaasha transcription haddii lagu sameeyo kuwan ayaa ilaalinaya so cancer marka wuxuu dhacayaa haddii mutation ama change DNA uu ka dhaco for example haddii virus uu dhexgeliyo macnaha on uu ka dhigo waxaa kasoo qaada proto oncogenes inay u jiri karaan on e off switch null ah oo marna shidan marna dansan so marka wax cancer ama radiation waxaasa wuxuu ku keeni karaa in gene mutation uu ku sameeyo oo on uu ka dhigo oo forever ah so marka on hadii laga dhiga xataa hadii kuwan ay shaqeynayaan oo ilaalinaya in kuwan aysan iska badan without reason macnaha cancer ma dhacayo cancer wuxuu dhacayaa markii proto oncogenes ama jiniyaasha mas-uulka ka ah badashada uu mutation ku dhaco kuwii tumor suppressor genes ka ah ayagana mutation uu ku dhaco oo shaqadii ay gebi waayaan macnaha waxaa ku dhacaya waxaa change ku sameynaya si radiation oo kale ama methylation sida polyaromatic hydrocarbons oo kale ayaa methylation ku samayn kara ama oxidative stress waxyaala oo radicals ayaa change ku samayn kara taas waxay keenaysaa marka in jiinka waxyaalaha oo macnaha oo mas-uulka ah kan caanka waxaa loo yaqaanaa P53 so marka P53 gene oo ilaalinaya in kuwan aysan iska badan haddii asagane uu qalad ku dhac macnaha double whammy waaye macnaha laba dhibaato waaye kan oo ka halaabay oo raba inuu bato iyo kii ilaalinayay oo asana shaqadiisii oo gabay macnaha gantaal meel ku jira oo baxsan rabay laakiin oo ammaanka uu xirnaa oo waxay ammaankiisa xiraayay uu fagtay oo kale macnaha wuxuu rabaa in oo macnaha wax oo control aan lahayn waaye oo xadkii ka baxay qofkii controlayayna oo asana hooshiis uu gabay taasa waxay keenaysaa marka in oo promotion uu ku dhaco oo meeshii uu bato oo uu sameeyo waxa loo yaqaan uncontrolled proliferation so marka pathway-ga oo proto oncogeneska ay iskugu beddelaan oncogeneska ayaa waxaa loo yaqaanaa RAS-MAPK pathway RAS-MAPK pathway waxa waaye cascade ama protiino ama enzymo
oo midba midka kale uu on ka dhiga, macnaha uu shido. Phosphorylation ayuu ka sameeyaa ama kinases, mid walba markii oo phosphate group lagu dhejiyo wuu shidmaa ilaa marka dambe oo uu tago DNA-ga oo uu badiyo, macnaha proliferation ama badashada unuga. So marka waxaa loo yaqaanaa stepwise protein kinase. Sababtan waxay tahay mid walba midka kale ayuu wuxuu ku sameeyaa phosphorylation. So marka waxaa isweydiin leh sababta mutation-ka uu dhacayo maxay tahay unugyada. Waxaa xasuustaa bini aadamka in unugyada uu ka kooban yahay ay aad iyo aad u badan yihiin, waa ku dhawaad waxaa lagu qiyaasaa 100 trillion oo cell, macnaha waxa number aad u weyn waayo maskaxda aysan qiyaasi karin. Taas waxaa kasii daran inta qofka uu nool yahay unugyadiisa waxay sameynayaan 1 × 10^16 cell divisions, macnaha waxaa qiyaasi kartaa unugyadaada oo red blood cells oo kale marka la sameynayo waxaa qiyaasi kartaa in intaasoo bilyan oo unug maalintii ay sameysmaan, macnaha halkii second ayaa jirkaaga wuxuu sameynayaa intaas malaayiino bilaayiino cell, macnaha oo division ayaa wuxuu ka dhacayaa bone marrow-ga. Soo marka waxaad dareemi kartaa inta qalad oo meesha ka dhici karto, si lamid ah epithelial cells-ka oo gastrointestinal system-ka ku jiro, epithelial cells oo ku jiro muxuu ahaa respiratory system oo ka bilowda afka ilaa trakeaha ilaa sambabada bronchioleska, waxaas oo dhan waxaa dul saaran epithelial cells. Epithelial cells-kaas waxay sameeyaan division badan sababtoo ah waxyaalo badan oo waxaa soo gal oo wear and tear, macnaha waxyaalo oo jijibinaya oo haleynaya esophagus-ka oo kale, hadda raashinka ayaa dulmaraya, taas waxay keenaysaa dhaawac inuu gaaro respiratory epithelium, waxaa soo galaya waxyaalo badan oo wasakh ah, marka mar walba waxay isku sameynayaan cell division. Soo marka cell division-kaas oo tira badan wuxuu keeni karaa waxyaalo oo mutation ah ama change, laakiin change-gaas waxaa ilaalinaya waxa loo yaqaano gatekeepers, macnaha haddaa xasuusan tahay cell cycle-ka waxaa waaye dhowr stage ayay martaa salka: G0, G1, G2, S, M, macnaha mitosis. Meel walba oo stage-yaalkaas waxaa dultaagan gatekeepers ama proteino oo ilaalinaya in haddii qalad uu soo galay muxuu ahaa DNA-ga markii lagu sameynayo transcription-ka in la saxo oo ay sameeyaan, macnaha in oo caretakers proteino waxaa jira ama enzyme oo saxaya proteina DNA-ga qalad uu soo galay. Soo marka cell cycle-ka ma sii gudbi karo haddii qalad uu ku jiro DNA-ga, waxay ku qasbayaan gatekeepers-ka unugaas oo DNA-giisa u qaldan yahay haddii la sax waayo apoptosis, in uu isdilo oo uu dhinto unugaas maadaama qalad uu ku jiro, sababtoo ah haddii aan la jeegrayn wuxuu isku bedeli karaa cancer. Soo marka immune system-kana sidoo kale wuxuu asana wuxuu ka hayaa ilaalin haddii cancer uu isku bedelo in oo uu dilo. Soo marka si cancer uu ku dhaco waa in mutation uu ku sameysmaa proto-oncogenes oo on u dhigaa oo switch oo on laga dhigaa, in tumor suppressor genes ayagan mutation inuu ku dhaco oo ayagan hooshii ilaalintaha ay gabaan oo cell cycle-kii hore usii socdo, iyo in immune system-kii uu macnaha garan waayo in uu meeshaas cancer uu soo galay oo dili weyso. Soo marka waxaa arkaysaa inta stage oo ilaahu noogu talagalay in unugyadeen aysan cancer isku bedelin, sababtoo ah cancer waa cudur halis ah, sababtoo ah waa unugyadaada oo adiga DNA-gaaga ah oo isbedelay, oo haddii daawadii kansarka lagu siiyo oo dhibaato badan qofka gaarsiinayso oo dhibaatooyin badan qofka oo gaarsiinayso. Sababta waxay tahay si loo dilo unugyadaada unugyadii kale oo caadiga ah waxay noqonaysaa in la dilo. Soo marka waxyaalaha ka dhaca waxaa kamid ah hyperplasia, in unugyadii ay bataan, metaplasia, in nooc kamid ah unugyadii noocyo kale lagu bedelo, sida squamous cell oo dulsaaran esophagus-ka in lagu bedelo columnar cells, si lamid ah markii respiratory system-ka laga hadlayo in oo columnar cells-ka lagu bedelo squamous cell, in growth oo abnormal uu ka dhaco, in isku bedelo macnaha tumor buro oo muxuu ahaa benign ah kadibna isku bedesho carcinoma haddii oo invasive ay noqoto metastasis. Waxaa kale ogaataa marka unugyada oo kansarka ah in oo lineage-kood u kala duwan yahay. Kuwa qaar kansarka waxay leeyihiin monoclonal, macnaha hal unug oo ay kasoo farcameen oo isbedelay oo transformation uu ka dhacay, ama unugyo badan oo kulligood transformation uu ka dhacay in ay kasoo farcameen. Taas waxay keenaysaa marka in daawada oo kansarka loo isticmaalo in daawooyinka qaar ay shaqeyn waayaan oo resistant ay ku noqdaan. Sababtana waxay tahay waxaa kala duwan make-up-ka oo unugyadaas oo kansarka ah, waxay ka imaadeen farcaya kala duwan, marka dii daawada nooc qaadatid inuu wax tari waayo oo noocyo kale u baahan yihiin. That's why 3 nooc, 4 nooc ama 5 nooc daawo oo loo siiyo dadka kansarka qaba si
oo noocyada oo kansarka oo macnaha waxaa kala duwan qaababka ee reseptorada ee proteinada ay leeyihiin, soo waxay noqonaysaa si oo kala duwan in loo target gareeyo. Marka waxaa jira waxa loo yaqaano two hit hypothesis ama multiple hit hypothesis, taasoo ah in kansar marka uu samaysmayo ay tahay hal mar macnaha mutation oo hal meel oo kaliya ka dhacay inaysan ku filnayn kansar inuu dhaco, laakiin loo baahan yahay 2 meel ama 3 meel ama 4 meel inuu isbeddel uu ka dhaco. Waana soo sheegnay waxaanan hitka koowaad in proto-onk genes macnaha jiinyaasha qaabilsan cell proliferation inuu isbeddelo ama mutation uu ku dhaco. Haddii kaas isbeddelo maxaa ilaalinayo? Kan ayaa ilaalinayo in oo kaas uusan faafi karin. Kan labaad mar dhibaato kale u dhex karta waxay tahay mar labaad asana kan in oo mutation uu ku dhaco oo waxyaalo kale mutation ay ku sameeyaan. Taas waxay keenaysaa in waxyaalihii oo salka oo badinayay uu isbedelay, waxay ilaalinayaan uu isbedelay oo ay noqotay in oo meeshii uu ka dhaco initiation iyo promotion, in oo muxuu ahaa muxuu oncogeneski ay on noqdeen waxyaalo kale oo jirka ku dhacay sida inflammation oo kale ama viral infection ama radiation, waxaasna ay sii badiyaan muxuu ahaa isbedeladii oo ay keenaan in kansar isku bedelo. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah marka san hore usoo sheegnay kansarka hereditary virus maxaa jira oo hereditary ah sida oo retinoblastoma oo kale ama breast cancer oo qayb genetic ah leh. Genetic-ka marka waxaa laga yaabaa first hit inuu kusoo sameeyo. For example, cudur waxaa jira oo retinoblastoma loo yaqaano oo indhaha ay beelaan dadka, waxaa u badan ilmaha. Marka waxaa la arkay retinoblastomaha haddii ilmaha uu ku dhaco marka gene code ama DNA code ayaa mutated ah, oncogenesis ayaa on ah, laakiin maxaa ilaalinaya in indhaha ay beelaan? Tumor suppressor gene. So marka environment wax ka mid ah ayaa wuxuu daminayaa jiinkii ilaalinayay oncogenes. Taas waxay keenaysaa in ilmihii ayagoo yar labada indha ay beelaan. Laakiin dadka waaweyn haddii uu ku dhaco retinoblastomaha hal il oo kaliya ayay beelaan. Sababta waxay tahay double hit ayuu u baahan yahay mid walba oo macnaha oo isha ah si uu cudurka uu ku dhaco. So marka saa arkayno wuxuu noqon karaa marka wax oo asal ah oo sir ah iyo wax oo epigenetic modification ah. Markaas sidoo waxaa keeni kara hepatitis B, hepatitis C, Epstein-Barr virus oo keena Burkitt's lymphoma, waxa ka mid ah human papilloma virus oo keena in oo xubinta taranka oo dumarka uu ku dhaco muxuu ahaa cancer, bacteria oo uu keeno Helicobacter pylori oo lagu shakisan yahay in gastric-ga iyo kansarkan oo cunaha mara ama esophagus-ka uu mas-uul ka yahay, sigareetka oo uu keeno burburinta oo epithelial cells-ka oo ku dul yaala respiratory tract, gastroesophageal reflux disease, cudurkan oo gastric-ga loo yaqaano GERD, iyo Helicobacter pylori waxaa aad loogu shakisan yahay in esophageal cancer ugu badan inay mas-uul ka yihiin aashitada oo kusoo laabanaysa esophagus-ka ama cunaha, taasoo keenaysa in epithelial cells-ka metaplasia ama dysplasia uu isku bedelo sida caadiga ah squamous, kadib waxaa lagu bedelayaa columnar epithelial cells taasoo keenaysa in cancer isku bedelo si la mid ah radiation iyo occupational macnaha qofka meesha uu ka shaqeeyo sida oo asbestoska iyo coal mining iyo macnaha shaqooyinka qardka ay ka shaqeeyaan ay u keenta markaas in oo waxyaalo ay neefsadeen oo dhuuntood tagtay ama hawadood tagtay ay u keento cancer oo al-ultimo oo uu ku dhaco. Soo marka sawirkan diagramka hore usoo aragnay waxyaalaha oo dhacaya kansarka in normal cellsan ay yihiin, in uu ku dhacay hyperplasia, in numberka oo selka uu bato hyperplasia number cell oo bati waaye, hypertrophy waxaa waaye sizeka selka uu weynaaday. So marka kansarka hallmarkis calaamadaha lagu karto waxaa waa in hyperplasia ay dhacdo, metaplasia in nooc oo selku ahaa nooc kale lagu bedelo, squamous in columnar lagu bedelo ama columnar in lagu bedelo squamous, iyo dysplasia in uu isbedelo shakligii macnaha oo uu lahaa selka oo waxyaalo aan lahayn oo dheedheer oo kale ama waxyaalaha oo motile macnaha oo ku socon karo in oo uu lasoo baxo. Si la mid ah meeshaan ugu arkaynaa normal, inta waxaa arkaynaa selkii oo batay, inta waxaa arkaynaa dysplasia, intana waxaa arkaynaa invasion ayaa meeshaas ka socda oo ayagoo oo tagaya meel aan loogu talagelin oo weerar ku qaadaya. Si la mid ah meeshaan waxaan ku arkaynaa normal tissue, intana waxaan ku arkaynaa hyperplasia iyo metaplasia oo meeshaan ka socda oo kadi isbedeleen oo tirada ka badanayaan.
كان وحوي diagram سل وح أركينا أو نظام أه nucleus أو ملف كوبن أو color أو معين أهله أنت وح أركينا سل وإثبتلي أو site بلامزب ويرادي معنا nucleus أيات وينادي أو أصلاً كوفي ذي سل كي nuclear nucleus كتربتي محو أه nucleoli تربضن أو سل كي ويا شيء إيو color ك أو محو أه histology اللي وسمينا أي أو بضن أو nucleus كمعنا die أو تربضن قادنا أي وحلو يقانا hyperchromatasia سلامت اه وحواي هل سل او كنا هاي ترانسفورميشن سلكي او بروليفريشن سمي معنى هايبر بلايجا اسبدل او كنا هاي ميتابلايجا او كنا هاي هايبر بلايجا منشان انت ابنورمال يسكو بدلي انت محو نقضي كانسر لكن ولي ان فافن كانسر مرسن ولي فافن وحالو يقعنا ابيثيلا نيو بلازما نيو بلازما اما مركي اول ديغا او لو يقعنا جري انسيتو كانسر انسيتو كانسر وحواي كانسر ولي ان فافن لكن او اسبدلي invasive cancer waxa waa markii uu raaco dhiigga oo ku faafo ee jirka oo dhan ee si la mid ah marka waxaan soo sheegnay cancerka waxyaalaha keena marka in uu yahay oo in hal oo gene sida oo proto oncogenes oo kale oo initiation uu ku dhaco in oo ay isbedelaan promotion uu ku dhaco haddana oo meel labaad macnaha hit labaad uu ku dhaco in oo premalignant ay noqdaan haddana in inflammation ama virus oo kale dhibaato u gaarsiiyaan in uu sii bato ilaa aakhir metastasis uu ku noqdo oo jirkan uu soo raaco waxaan arkaynaa in oo ay soo raacayaan immune cells-ka sida oo neutrophil oo migration sameynaya oo kale marka neutrophil-ka oo white blood cells-ka ah meel infection uu ka dhaco waxay soo raacaan dhiigga rolling ayay sameeyaan intracellular adhesion molecules ay ku dhagaan diabetes ay sameeyaan extravasation macnaha in ay ka dhaxbaxaan laba endothelial cell dhexdood oo ay weeraraan meeshii dhibaato ay ku dhacday soo marka cancer cells-ka ayagana waxay la soo baxaan waxyaala proteins u saacidaya muxuu ahaa in oo diabetes ay sameeyaan oo laba endothelial cell dhexdood ayagana ay dhexgalaan oo ayana ay dhex maraan dhiigga kadibna ay tagaan meel fog in for example lung cancer in oo kasoo baxo ee sambabada dhiig uu soo raaco uu tago meel fog fog sida oo bone ama kidney ama liver ama brain maxana meel kasta oo jirka u tagay sababtoo ah haddii mar dhiig uu raaco maxaa celinaya meel kasta ayuu tagi karaa marka ee waxyaalaha kansarka calaamadaha ugu weyn oo lagu arko waxay tahay in metabolismka jirkiisa uu isbedelo oo glucose qaabka uu isticmaalayo iyo proteinka in immune cells-ka uu ka dhunto evasion uu sameeyo in south evasion ku sameeyay waxay tahay waxaa xasuustaa markii kansarka oo muxuu ahaa unugyada kansarka oo jirka ay metastasis sameynayaan in immune system ka aad iyo aad u difaac macna badankood 99% oo la ilaalinayo oo isan samayn karin metastasis immune system ka isla markii dilaayo mala ogola unugyo oo aan loogu talagalin dhiig inay dhex socdaan haddii la arko waa la dilayaa laakiin ayagana waxay sameynayaan waxyaala evasion strategy oo ah in for example ay ilaaliyaan proteinada oo HLA ama MHC class 1 loo yaqaano in oo ay qariyaan ayagana maxana si una isku dayayaan in immune system ay ka dhuntaan si aan loo dirin badankood waa la dilaa oo metastasis ma dhaco laakiin hal mid ayaa u suurtagelaysa in meel fog ay tagto oo diabetes ay sameyso oo meel kale metastasis ay ku sameyso ama colonization oo ay qabsato marka waxyaalaha kale oo u suurtagelinaya kansarka inuu faafo waxaa ka mid ah DNA-giisa oo isbedelaya xataa daawooyinka qaar waxaysan u shaqeynayn inaysan waxa kor soo sheegnay DNA-giisa mar walba oo isku sameeya division mutation ayuu sameynaya waa sida cashar aan ugu hadlaynay RNA virus oo kale RNA virus mar walba oo isku sameynaya division waxaa soo galaya mutation ama change DNA-giisa kaasoo u saacidaya in uu bedelo meelaha oo daawada target ay ku sameynayso salaamita kansarka unugyadiisa waxaa ku jira genomic instability macnaha wax ilaalinaya ma laha caretakerski enzymes ayaan shaqaynaynin taas waxay suurtagelinaysaa in kansarka uu mutate noqdo uu isbedelo oo waxyaalo badan aan lagu talgelin uu sameeyo xataa secretion oo hormones uu soo daayo iyo inflammation oo waxyaalo badan oo cytokines loo soo daayo oo ku saaxidaya in dhiig aan dhahay xididda dhiig inuu sameysmo in oo lymphatic cusub uu sameysmo in oo connective tissue oo ascendantis uu ku jirto tumorka inuu sameysmo waxaas oo dhan oo suurtagelinaya in uu sii bato ama sii faafo kansarka soo marka hadda meeshan waxaa arkaynaa macnaa unug oo normal ah oo caadi oo macnaha oo uusan kansar gelin oo si caadi u shaqeynaya connective tissue intan waxaa arkaynaa connective tissue-gii oo isbedelay marka saad zaid ay u kala duwan yihiin inta kalar uu qaatay fiiri nucleus-kiisu uu weynaaday shakligiisu isku bedelay aad iyo aad ay u kala duwan yihiin haddaad isku barbar dhigtid unugaan iyo unugaan
aad iyo aad ay u kala duwan yihiin calooshood, geesahood, shakligood, macnaha shakli oo wuxuu noqday oo transformed ah. Marka kansarka waxa waaye balance, miisaan oo u dhexeeya proto-oncogenes oo ah jiinyaasha qaabilsan badashada unugyada iyo jiinyaasha ilaalinaya in oo ay bataan oncogenes. So marka haddii kuwan ay bataan xataa oo mutation uu galo, kuwan ayaa ilaalinaya oo ka dhigaya in balancigan uu saan ahaado oo macnaha oo dhexda uu joogo oo homeostatic uu ahaado. Laakiin haddii kan dhankan uu bato oo proto oncogenes ay isku bedelaan oncogenes oo mutation uu ku dhaco, oo kuwan oo tumor suppressor gene oo P53 oo kale ayagane oo wax uun oo environmentiga ah uu ku sameeyo ama methylation ama wax uun uu aamusiyo oo macnaha oo mutation uu ku dhaco, waxay noqonaysaa in geedkan uu dhankan u bato oo kansar uu isku bedelo. So marka proteinki hadda waxaan soo sheegaynay RAS iyo MAPK pathway oo aan sheegnay in mas-uul uu ka yahay badashada. So marka isku dayin in oo diagramkan kan iyo aad baratid, muhiimadda waxay tahay inaad aragtid oo kaliya in oo growth factor oo extracellular membrane oo ku dhegsan oo activation ku sameeyo, kadib proteinka RAS oo GDP u badashto GTP, RAS u active gareeyo muxuu aha RAF, RAF u active gareeyo MEK, MEK u active gareeyo MAPK. Marka almuhim take home message ka waxaa waaye cascade system ayaa dhacaya. Cascade system kaas oo suurtagelinaya unuga oo muxuu aha kansarka ah in oo aad u faafo control la'aan. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa RAS MAPK pathway oo ah qaab isku shidaan oo stepwise ah. Haddii intaas aad fahamtay waxa waaye muhiimadda intaas waaye. Si lamid ah haddaan fiirin meeshan growth factor ee tyrosine kinase oo enzymaha ayuu activation ku sameynaya, muxuu ahaa RAS, RAF, MEK, MAP, gene regulationka, transcription, cell proliferation. So marka isku wareerinin, muhiimad take home message waxa waaye in cascade uu mas-uul ka yahay in gene transcription uu dhaco, kadibna ay bataan ama mitosis uu bato oo unugyada ay sameynayaan.